kulan waxaan wanaagsan daawadeed idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaray oo ku soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxa ka mid noqon doona: guddiga xallinta khilaafaadka oo ka hor yimid qodob ka mid ah habraaci doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi; ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa howlgal baaxad weyn waxa ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi; golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaa la filayaa inay shir ka yeeshaan arrimo ku saabsan abaaraha; dambayntiina waxa aad daawo doontaan hooyo Soomaaliyeed oo wadooyinka magaalada Muqdisho ku baalashaysa kabaha iyada oo weliba ubadkeeda wadata. Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawo doontaan, balse marka hore